ciidamada daraawishta galmudug ay weheliyeen ciidamada deegaanka ayaa maanta la wareegay deegaanno horle oo ka tirsan koonfurta gobolka mudug waxaana deegaanada maanta la xoreeyay kamida deegaanka jiha iyo deegaanka gaadaay oo dhinaca galbeed kaga beegan shabeellow una dhaxeeya caad iyo shabeellow ciidamada la wareegay deegaanadan ayaa waxaa hoggaaminayay taliyaha ciidamada daraawishta galmudug Cornel Maxamed Nuur Cali Gadaar iyo saraakiil kale ay weheliyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka galmudug ciidamada ayaa deegaanadan si nabad ah kula wareegay kadib markii ay isaga bixeen maleeshiyaadkii Al-Shabaab markii lagu weeqay dagaallo iyo duqeymo maalmihii la soo dhaafay ka socday koonfurta gobolka mudug waxayna deegaanadan markii ay ka baxayeen ay gubeen eelbiyoodyadii iyo qaar ka mid ah guryihii dadka shacabka ah ay degi jireen taliyaha ciidamada daraawishta galmudug Cornel Maxamed Nuur Cali Gadaar ayaa u mahadceliyay ciidamada naftood horayaasha ah ee maanta qabtay deegaanada cusub wuxuuna shacabka deegaanka ku codsaday inay garab istaagaan ciidamada dagaalka kula jira maleeshiyaadka Al-Shabaab. Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Halkan aad u jeedaan waa deegaanadii laga saaray khawaarij. Waa magacooda waxa la yiraa Gaaday. Waa deegaanadii ay burburiyeen oo Islaamka ay ku dhibeen, ay ka burburiyeen ceelashii, waxbarashadii, caafimaadkii, wax walba ay ka burburiyeen. Halkaas aad u jeedaan dhinaciga waa ceelkii biyaha. waad aragtaan siday u galeen way gubeen bamkiina miinay ku qarxiyeen dee sidaana ma ahan islaamnimadu waxaa dadku halkaa ka muuqata inaysan diin rabin inaysan dad rabin inaysan wax ay doonayaan aan la garanayn oo aad aragtaan daliil u ah ummadda muslimiinta waxaan ugu baaqayaa meel kastoo ay joogaan inay hiil iyo hoo iyo dagaal intaba ay la garab istaagaan khawaarijtaas cid kasta oo la diriraysa inay garab siiyaan dhanka kale taliya Gadaar ayaa dowladda galmudug iyo hay-adaha samafalka ugu baaqay inay dayactir ku sameeyaan ceelasha iyo goobaha adeegyada aasaasiga ah ee bulshada ee ay waxyeelada gaarsiiyeen maleeshiyaadka Al-Shabaab hay-adaha caalamiga waxaan ugu baaqayaa oo aan ka codsanaynaa deegaankaas ay burburiyeen dadka ay sidaa ugu galeen biyo la'aanta ku haysato siday shalabay ugu gurman jireen ay ugu gurmadaan ceelashii loo qodo oo dadku ay biyo ka helaan siday shalabay uga heli jireen intaasaan ka codsanaynaa hay-adaha caalamiga ah inay sidii shalay ugu gurman jireen ay ugu gurmadaan ummadda shacabkaana waxaan ugu baaqayaa inay hiil iyo hooba la garab istaagaan yuhuuddaas ama khawaarijtaas cid kasta oo la diriraysa inay gacan siiyaan ciidamada daraawishta galmudug kuwa dowladda federaalka iyo naftood horayaasha deegaanka oo ay taageerayaan diyaaradaha Maraykanka ayaa toddobaadyadan howlgallo ballaaran waxa ay ka wadaan deegaanada koonfurta gobolka mudug kuwaasoo Al-Shabaab looga saaray deegaano badan oo ay horey xukumi jireen islamarkaana hadda lagu raadjoogo farxadka haraadiga Al-Shabaab Saadiq Cisnu Raadiyaha iyo telefishinka galmudug deegaanka Gaadaay